dalalka kuweydi ee soo tagay imaaraadka carabta ayaa si kumeel gaar ah u xiray masaajidada waxaana isbeddel ku sameynayaan aadaanka salaada sida ay ku waramayaan warbaahinta wadamadaasi dawladaha dalkaasi ayaa joojiyay salaadaha lagu tukado masaajidda si looga hortago faafida fayraska corona ee laayay dadka badan halkii uu muadinku ka oran lahaa hayya cala salaa ayaa waxa uu ku bedelayaa salaatu fi biyutikum ama base salaada ku tukada guryaheena oo la micnaa guryaheena ama halka aad joogtaan ku tukada kumanaan qof oo ku nool bariga dhexe ayuu ku dhacay cudurka safmarka ah ee galaabtay nolosha dad badan wadamo badan oo islaam ah ayaa joojiyay salaadaha jamaacada halka kuwa kalena ay soo gudbiyeen saacadaha ay furnaanayaan goobaha cibaadada ama masaajidada Dr. Sheikh Aadan Sheikh Ali imaamka masaajidka Abu Bakar ee xaafada Isli ayaa sheegay in ay hore u dhacday xaaladani oo kale arintani xilligii Nabiga naxariis iyo nabadgal iyo korkiisa ahaatay way dhacday Bukhari iyo Muslim waxay soo saareen in Iman Abdullah ibn Abbas oo muadinkiisa ku yiri maalin roob badnayd hadhihin hayya ala salaa ee waxa tiraahdaas sallu fi buyutikum dadku way dibsadeen arrinka balse Cabdullaahi ayaa ugu jawaabay waxa sidan sameeyay mid aniga iga fadli badan oo nabiga waxa uu diiday inay dadka dhoobada ku socdaan ayuu yiri imaamka golaha sare ee culimada Saudi Arabia ayaa dhawaan fatwooday in dadka qaba fayraska corona ay mamnuuc ka tahay salaada jimcaha iyo inay haadiraan masaajidada waxay ugu baaqeen dadka looga shakiyay fayraska inay guryahooda joogaan oo ay iskarantiilaan iyadoo dadka ka cabsi qaba inuu ku dhaco cudurkani loo ogol yahay inay guryahooda joogaan Cabdirashid Maxamuud Maxamed Cabdirashid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV